buule burde qasaare isugu jira dhimashada dhaawac iyo burbur ayaa cadawga ka soo gaaray fariintan idan daran xasan sheekh maxamuudow heer abtigaana waa soo baabiiso akhyaartu waa tay sheegan waxaad weysana ma jirto hadda intii xaw ahay nimankii abtiyaashiisa intii ay yimaadeen oo looga baxay ay isku baldaariyeen dib baa loola wareegay odaygii ugu weynaayna waa taraa inta la keenay meydkiisa al-shabaab ayaa isku miidaamiyey buundadii buule burde oo isku xiraysay muqdisho tuboosaaso iyo hargeysa waxaase hadda muuqanaysa in dalka uu kala go'ayo maadaama isku socodka gaadiidka halkaas uu ka baxayo waxaase al-shabaab ay sheegayaan inay isqarxiyeen maxay buundada ay galabsatay qaabkee ayuuse qaraxa u dhacay jalalaqsina ismiidaamin kale guddoomiyihii degmada duqii magaalada iyo askar kaloo badan ayaa lagu dilay haana xaaladdu ay maraysaa hiiraan allow sahal abgaal gaar ahaan dufada uu ka dhashay xasan sheekh maxamuud ee waxaysle ayaa diiday in dagaal ay galaan waxayna sheegayaan in xasan sheekh ay la dagaalami doonaan xasan oo qabiilada soomaaliyeed abaabulayay muddooyinkii dambe si al-shabaab ay ula dagaalamaan ayaa haddalla iska daa abgaale beeshii uu ka dhashay ee waxaysle kala 100 qofood haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa odayaasha waxaysle ee deegaanada al-shabaabku ay haystaan ama deegaanada waxayslaha ay degaan masakawa ceelleer iyo deegaano kaleoo gobolka galguduud ka tirsan oo qoryahoodii qaatay maamulka hiiraan iyo saraakiishana walaac ayay ka muujiyeen jaritaanka buulada waanraahdee buulo burdo buundadeeda haddaba qofka isqarxiyey muxuu ahaa daawo wuxuu sheegayo dhammaantiina oo muuqaalka laagta saara siina shergareeya muuqaallo la yaab leh iyo codad ku saabsan waxa shabaabka ayaa daawan doontaan hadduu allaha awoodda leh uu saamaxo dhammaantiin waxaan idin leeyahay kulanti wacanoo wanaagsan aqiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay waqtiga idin wacnaado war badan yaan kugu daalinin waxaa soo socda ila daawo muuqaalkana leegta saar oo sii sheergareey maanta keli ah hiiraan waxaa ka dhacday laba qarax oo ismiidaamin ah mas-uuliyadda waxaa sheegtay al-shabaab waxaana ay ka hadalsiiyeen kuwii isqarxiyey waxaase sidoo kale al-shabaab ay ka hadleen sababta keentay in buulo burde buundadeeda oo ah mid istaraatiiji ah iskuna xirta dhammaan gobollada soomaaliya in ay jaraan askar iyo saraakiil ayaa fadhiisan ku lahaa ayay leeyihiin shabaabka goobta aan qarxinnee buundada wakhti ayay qaadanaysaa hadda dhisidda buundada tan iyo dowladdii dhexe maxamed siyaad barre allah u naxariistee buundooyinkii way sii baaba'ayeen haddase waa la sii qarxiyey buundooyinkii muqdisho waxaa laga cabsi qabaa inay soo dumaan waa buundooyinka waaberi iyo xamar jajab iyo tan lambar 4 haddaba buulo burde yaa dabar u haya wakhtigan iska dhaaf in buundo la dhisa maxamed siyaad wixii ka dambeeyey laamiyadii ayaa la dhisi la'yahay waxeesaase way qaylinayaan waxaana la arkayaa odayaal si weyn hub u wata iyo bayaan ay soo saareen ceelgaras masagawa iyo deegaanada waxaysluhu ay degaan taasoo dhabarjab ku ah xasan garguurte iyo dam jadiid wuxuu xasan la'yahay 100 wiil oo waxaysla ila daawo marka hore waxaan kuu soo gudbinayaa wiilka isqarxiyey iyo waxa uu ka hadlayo laakiin al-shabaab bayaan ayay soo saareen waxay kaga hadleen weerarada buulo burde buundadooda ay ku jiraan iyo midka waa sidoo kale weerarka ka dhacay jalalaqsi oo lagu dilay guddoomiyaha iyo duqa magaalada cabsi weyn ayaa jirta in buundada baladweynena la kala jaro dam jadiid dalkii dagaal aan jihe aysan u haynin ayay dadka soomaaliyeed wakhtigan ay geliyeen qabiiladase abaabulkii waxaad u maraysaa in qabiilba qabiilka kale uu eeganayo waxaana xaaladdu ay tahay allow sahal waxaase sidoo kale maqli doontaan hadalka beesha waxaysla iyo sidoo kale saraakiisha dowladda ee hiiraan ka dagaalamaysa marka hore waxaan ku bilaabayaa al-shabaab bayaanka ay soo saareen idaacaddooda al-andalus ayaa laga baahiyey waxaana aqriyay ismaaciil stiilla oo hadda magac kale la yidhaahdo laakiin waa ismaaciil marka hore aan dhegaysan al-shabaab maxay ku sababeeyeen qarxinta buundada بسم الله الرحمن الرحيم هول قلده بولا برده يا جلالقسي 23 ربيع الاول كن افر بقول افرتني افر هجري كن بيغان 19 اكتوبر 2022 ciidamada mujaahidiinta wilaayada islaamiga ah ee hiiraan waxay hool galan military ka fuliyeen magaalooyinka cadawgu haysto ee buula burde iyo jalalaqsi hoolgalka koobaad waxay mujaahidiintu la beegsadeen saliga ciidamada ridada ah ee jabuuti iyo xarunta maamulka ridada ee magaalada jalalaqsi
هولغال كلاباد وحي سيدو كلا مجاهدين طلاب باكسدين سليجيدا إيدامدا ردادا أه إيا مليشيات كما عويسليدا لو يقانو إيكويا لبوندادا مغالادا بولا برده qasaare isugu jira dhimashada dhaawac iyo burbur ayaa cadawga ka soo gaaray howlgalada ay mujaahidiintu ka fuliyeen magaalada Buuleburde iyo Jalqaqsi dhimashada iyo dhaawac cadawga waxaa ka mid ah masuuliyiin saraakiil iyo ciidamada ka tirsan cadawga oo ku halaagsamay howlgalada faahfaahin intaasii ka badan ayaan ka soo gudbin doonaa insha Allah xarakada mujaahidiinta al-shabaab waxay u dagaalamaysaa dhowritaanka badqabka umada muslimka ah hirgelinta shariicada islaamka iyo inay dhamaan dhulalka muslimiinta ah ka xoreeyso gaalada iyo murtadiinta dabadhilifada u ah xarakada mujaahidiinta al-shabaab waxay markale ku celinaysaa dalabka ahaa in dadka muslimiinta ah ay ka dheeraadaan saldhigyada xarumaha iyo xafiisyada cadawga ku leeyihiin degmooyinka iyo deegaanada ay xoog ugu haystaan umada Soomaaliyeed ee muslimka ah waxay xarakada mujaahidiinta al-shabaab ballan ku qaadaysaa inay sii wadi doonto jihaadka ka dhanka ah isbahaysiga caalamiga ah ee saliibiyiinta iyo dabadhilifyadooda murtadiinta ah ilaa ay geyga Soomaaliyeed ka saareyso cadawga hororka ah ee ku soo duulay iyo ilaa diinta dhammaanteed ay Allah kaliya u sugnaanayso waxay isla ii warka ay soo saareen waxay isla jawaab taageersan ee kaba ku dugada oo hoggaaminayo waad fuuleysa laakiin aan ku hormarna isla dhacladan Jalqaqsi waan eegi doonaa laakin saraakiil kamid ah kuwa ugu sareeya ciidamada dawladda ee Hiiraan weerarkaas waxaa lagu dulay ay u leeyahay saddex kamid ah askarteeda kuwa kale way ku dhinteen kuwana waa dhaawac haddaba siduu u dhacay gaamirooyinka iyo muuqaalada la duubay waad arkaysaan laakin aanu eegna sargaalka iyo arinta waxa keena in buuldada fadhiisan ay ka sameystaan Abulaan qayb ka mid ah qabiilada deegaanada ay haystaan hubkana ay u dhiibaan waxaa saxda xaaladda ugu qaraar ay ka socoto Hiiraan qayb badan oo xawaadla oo shabaab ka tirsan ayaa ka dagaalamaya gobolka halka xawaadla Xasan Sheekh ee mujaahidiin ka tirsanna ay ka dagaalamayaan gobolka waxaa saxaaladu ay u muuqataa in qabiilada lasku baabiinayo kuwa ayaa si cad u diiday dudublaha degan galmudug ayaa shir qabtay waxaana ugaaskooda soo hoggaaminaya uu sheegay in dagaal ee saraali ka ahayn murusada jacfar uu hoggaaminayo muqdisho ka baxay ayaa aaday dhuusa mareeb waxay sheegeen in ceelbuur iyo deegaano kale ay qabsanayaan murusada isla ugaaska murusadaha uu hoggaaminayo cala dheere uu ka tirsan yahay ayaa dhankooda hub qaatay halka sidoo kalena abgal wasangeli la arkay in ayaku aad u hubaysan wa xirtii hore xaja abukar umar cadaan xirtiisii hore waxaas sidoo kale la arkay maantadan waxaysle oo banaanka iskeenay maxay leeyihiin waxaysle beelweynta waxaysle ee degta gobolka galgaduud ee maanta iskuugu timaaday makaankan hadda joogno beesha waxaysle maanta waxay iskuugu timaaday meeshaan maadaama ay yihiin dad muslimiin ah diinkooda inay difaacaan diinkoodi baa lagu soo duulay dalkoodi baa lagu soo duulay niman daba dhilifyaal ah ee ilaahay shariicadiisi ku gatay baasayr tamanan qaliilan ku gatay ee dalkooda ku soo duulay inay iska celiyaan meeshaan u yimaadeen go'aanana waa la kala qaatay sidaa waxa ay go'aanada u kala qaadateen
aad u soo qaadateen hubkiini oo naf iyo maal aad ugu diyaar garowdeen runtii waxa weeye maanta inta muslimu huwa u jeedaa waxaan leenahay marka jasaakumullahu khayran waxa waaye waa la dhaqaaqo wax ciribta dambana waxa iska leh dadka muuminiinta iyo muslimiinta dadkuna laba way muslim iyo gaala way muslimku wuxuu diriraa ilaahay kitaabkiisa inuu difaacdo gaaladuna waxay u diriraysaa inay dastuurkeeda difaacato ay u dagaalamaysaa ummada dhumiso ay anuka iyo gaaladu ay noqdaan dad islaamida ma gaalaan la midoobayna ma gaalaan la mid noqonaynaa nimay maya waduu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaana ila ilay Allah subhanahu wa ta'ala wuu noo sheegay gaaladu waxay doonaysaa inaan ayaka la mid noqono gaalnimo aan oo gaalnimadooda aan la galno wax kale uma socoto anukuna diidna baan leenahay waxay isla soo madiin arinta waxaan qoryaha u soo qaadanay oo maanta xawahay garcas dhalinyaro dumar iyo dhamaan akhyaar ay u soo baxday iyo culimo oo diinba inaan diinkeena difaacno sooma diinteena difaacayna dawaaq Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ballan ilaahay waxa aynaan diinkeena difaacno aan ilaahay agtiisa ballan uga qaadnay ilaahay waana ka guuleysanayna gaalada iyo dadka ay wadaan waa ka guuleysanayna hadaw ilaahay yiraahdo runtii waxa waayo marar badan waan aragnay gaaladu in badan bay soo duushay deegaankan hadda meeshan goobtan aan taaganahay ay timaaday ayadoo wadata intaan ka tira badan ay timaaday oo amxaara wadato ilaahayna wuu bixiyay dad badan ay fasahaadiyeen ummadana hadda waxay rabaan waxay u soo duulayaan inay duleeyaan dadkeena inay duleeyaan deegaankeena ay fasahaadiyaan diinteena ay fasahaadiyaan nabad baan haysana beel aan isku duuleyno ma jirto ma aan rabna aan tagi karno oo ilaahay kitaabkiisa uu ka shaqeynayo beelaha muslimiinta dhamaantoodna walaalamaan nahay oo ilaahay kitaabkiisa uu ka shaqeynayo asal horena waad ogeedeen waxaan ku jirjirnay hadda waxay rabaan marka in loo celiyo marka halaagii aan soo marin dib noogu celiyaan ay rabaan anigu waxaan leenahay waa diin arinta waa islaaw soo madiin arinta waa diin nimanka ay soo marin habaabiyeen ay u sheegeen waxyaabaha sandareertada ah ee adduunyada yariiska ah oo ayada laftirkeedu beenta ah oo waxay loo sheegay iyo mushaarka dhan oo la siinayo ay leeyihiin ay beentahay xataa waxaan leenahay nimanka cadaalad la keenay warnimo yahow ilaahay u soo laabta dadkiina inta uu jooga aqyaartiini salaadiintiini culimo udiinkiini deegaankiini hooyadiini iyo aabihiinba intay joogan ka soo noqdo baan leenahay gaalo xawahay garab hawo naqanina gaalaba noogu xuguntiin waxa waayo waxba nooma tiin galin intaad gaala wadataan waxaan leenahay dadka oo qaltaagaya warnimada uu ka jooga gaaladu hadda nimanka la yiraahdo ama murtadiinta ama dadka gaaladu ay soo kireysatay meelo badan ka meesha yaal dadka la jiidaya waa dadkiini way warnimada uu arinta inta ay hadda ayna gacan u idin gaarin waxaan leenahay dadka waa isla ah ee ku jira gaalada garabka u ah ha ka laabtaano meesha haday soo dhaqaajiyana ballanta iyo fariinta orayaashu beelan meeshan ka hadlin ma jirto orayaashoodii iyo akhyaartoodii waa waxay arkaan waa waxay ku gubteen hadda in xawahay anuka gaalnimo la noo keero ee diinkeeyli la fasahaadiyo kitaabkii aan ku dhaqmayna kitaabkii ilaahay in la fasahaadiyo waa waxa gar astaano ay qoryaha ka wadato ilaahay baa loogu dhawaanayaa haday soo laabtaan muduloodna ma ahan nimanka la yiraahdo mudulood baa soo duulaya waxa isla intaas keenay barnaamijka intaas keenay waxa uu isla odayaashooda iyo aqyaartooda iska warqabna waxa islana ma ahan ganacsatadooda iyo aqyaartooda iyo odayaashooda waxa isla habeenka soo isla hadlo weyna aqyaartiis anigoo beesha waxa isla suldaankoodii ah waxa islana uu garbeeyga taagan yahay odayaashiisi waan u digaynaa maanta inay arintan gaalnimada ay ku dhintaan ma doonin nin kasto xishdiya ee beel u sheega amba ku maran habaabi amba shaati u galsha beesha waceysle aashiraysa beesha waceysle waan iska warqabna aqyaarteeda odayaasheeda waqooyi ha joogto koofro joogto waxa meeshan jooga oo meeshan imaanay waa ridu waa nimanka gaalada ku garab aha waxa weeye xasan sheekh maxamuud iyo xulufadiisi la socod jirta way waligeed oo galcad soo weerartay oo budbud soo weerartay oo dadka darama iyo fasaadiyey meel cilaa uga tagay
فرينتاني دندرن حسن شيخ محمودو هربتي غانا وا صوباب اي سوخيارت وا تاي شيغان وا حد هيسنا ما جرت حدا انتي خو هاي نما كيربتي هاشيسا انتي اي مادن او لوغا بخاي اي اسكو بلداريين دب با لو وريق اودغ اوغ ويناينا وا ترا انت لا كيناي ميدكيس اي بختيس اي سو لا جيداي اادي با لا جيداي حدا كوار حداي كوان توبي وايانا وحا ويه انتان با او ديارسن وعسلان با او ديارسن.